ilaahay waxa uu si gooni ah inoogu tilmaamayaa xayawaanka loo yaqaan geela oo ah mid awood badan, quruxsan, manaafacaad badanna dadku ay ka helaan. geelu waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo laga ogaaday markii daraasado kala duwan lagu sameeyey, waxaana ka mid ah 1. candhuufta ama dhareerka geela waa mid ka mid ah antibiyootigyada ugu awoodda badan ee uu arkay aadanuhu, waxaana ay leedahay awood markaasi dilaysa bakteeriyada. sidaasi awgeed geelu waxa uu ka xanuun yar yahay dhammaan xayawaanada kale. 2. kaadida geela. kaadida geelu waa mid ka mid ah dawooyinka dabiiciga ah ee muddada dheer la soo isticmaali jiray, balse hadda daraasado dhowr ah ayaa lagu sii sameeyey, waxaana lagu ogaaday in kaadida geelu ay joojiso kansarka fida ee ku dhaca caloosha, dheefshiidka iyo weliba kansarka dhiigga ku dhaca. sidoo kale daraasad markaasi lagu sameeyey dalka Suudaan ayaa lagu ogaaday in kaadida geelu ay dawo u tahay timadaadashada, iyadoo weliba qabiilo ka mid ahay ay dumarkooda ay ku meedhaan madaxa kaadida geela, waxaana markaasi ay tilmaameen in ay soo saarto timaha. waxaa kaloo ay daawo ay ka tahay noocyada bakteeriyada, fayrasyada iyo weliba dhammaan xanuunada intooda badan, waxaana ka daweeyey rasuulkeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee, koox qabiilada cukul oo markaasi calooshu xanuuntay, xumadna ay yeeshay inuu isugu daray caanaha geela iyo kaadida geela, waxaana uu yidhi suubanaheena Muxamed, caba kaadida geela waxa ay daweysay xanuunada caloosha ku dhaca. faa'iidooyin badan ayaa sidoo kale geela laga helaa, waxaana ka mid ah hilibka geela oo ay sidoo kale Soomaalidu aad ay u jeceshahay.